haweeneyda waxay soo martay meel ama xalqo cilmi lagu barto oo dadi ay fadhiyaan. Markaase waxay tidhi, kiina fiqiga yaqaanay ama faqiihiini kee weeye? Mid ayaa ka mid a u ishaaran, waxay dhaheen, ninkaas waya faqiiheennu. Markaase waxay ku tidhi, nin yow see wax u cuntaa? Markaasuu yidhi, markaa wax cunayo bisinka ilaahay ayaan ku bilaabaa, midigtaan ku cunaa, waxa isoo xiga ee dhinaca iga xigana waa cunaa, afka waxaan gelinayna ma badiyo, luqmadda ma badiyo, si fiicanna waan u caleeliyaa. su'aal kale weydiisay waxay tidhi, sideed u seexataa? markaasuu yidhi, waan weysaystaa, kadibna waxaan u seexdaa dhinaca midig, waxaana akhristaa adkaartii ku soo aroortay hurdada. haweeneyda way jawaabtay, waxay tidhi, adigu waxba garan maysid, sida loo seexdana garan maysid, sida wax loo cunana garan maysid. ninkii waa yaabay, dadkii oo dhan baa cajabay sidaasay haweeneydu u soo fiiriyeen. markaasu wuxuu ku yidhi, oo sidee loo seexdaa marka, sideena wax loo cunaa haddaysa sidaa ahayn hawshu? waaba yaabe, waana hubaa adinku xataa inaad la yaabaysaan haweeneydan sida u hadashay, laakiin xaqiiqadu waa sida iyadu ay sheegtay. sida maanta aynu ku noolnahay iyo khiyaaligaan ku dhex sugannahay ma ahan, iyanaan kor iska xayiisiinay oo keliya. ninkii su'aal buu weydiiyey, wuxuu yidhi, oo sidee cunitaanku yahay? waxay tidhi, cunitaanku waxa weeye inaadan calooshaada gelin wax xaaraama. sidaad doonayso wax u cun, laakiin wax xaaraama calooshaada ha gelin oo ha cunin. qalbigaadana xiqdiga iyo xumaanta iyo xasidnimada walaalkaa ugu haysid ka saar. sidaad doonaysid u seexo, laakiin qofna cuqdada ha u hayn markaad seexanaysid. laakiin nin yahow, waxaad ii sheegtay iyo jawaabtaad i siisay arrimahan ku weydiiyey aadaabtoodii weeye ee dhuuxoodii ma ahan. kuwa anigu aan kuu sheegayna waa shayga xaqiiqadiisa iyo dhuuxiisa. qisadaa maxaan ka qaadanaynaa marka? in badanoo annaga ka mid ah, gaar ahaan dadka xagga diinta ama dhallinyarada xagga tadayunka loo tuhmayo ama diinta ay bartaan oo u dhow yihiin la leeyahay, intooda badan waxay ku xeel dheeraadaan ama waxaan ku xeel dheeraannaa muuqaalkeenna keliya, garka iyo dharka khamiiska iyo dharka sunnada ayaan ku xeel dheeraannaa. laakiin uurka waa xasad iyo xumaan wey, xanta iyo iskudirka iyo beentana iyadoo iska caadi. shayga muuqaalkiisaan ku dadaalayna, laakiin ma xaqiijinno shaygan jawharada uu ka kooban yahay? dhammaanteen khayr waan samaynaynaa, laakiin waa korka marka aynu fiirino muuqaalka gudaheenna. laakiin waa maxay labadaas ku garab tukanaysa? nin walba midka kale colaad buu hayaa, mid walba midka kale wuxuu la raadinaya masiibayna ku dhacdo. waana isku garab tukanaya. xaqiiqada nolosheennu ay tahay soo maaha walaalayaal. waxaan ku dadaalayna waxa weeye waa muuqaalka guud, laakiin gudaha waa eber. gudaha xumaan baa degtay iyo xasad iyo kibir. marka aynu ku dadaalno kor iyo hoos inaan iswaafajino, noqonno dad uurkana ka wanaagsan, korkana ka wanaagsan, si fiican ugu fiirsada.